dambeysay ciyaartii ringaha ay ku balansaraayeen Steylka Xoshey iyo Mssworld. Hal isgalo. Labada hablood ee TikTok isku haystay buryahan ayaa runtii heshiis weyn dhex dhigay madaxweynaha TikTok, kaas oo u dhexeeyay gabdhaha lagu magacaabo Mssworld iyo gabadha Quran. Runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis runtii aad iyo aad laga soo shaqeeyay, dad badan ka soo shaqeeyeen, madaxweynaha TikTokna qayb weyn ka qaatay. Waa runtii arrin lagu farxo runtii madaxweynaha TikTok uu sameeyey. Waxaa sugaysay ciyaartii ringaha ay ku balansaraayeen Steylka Xoshey iyo Mssworld. Hal isgalo. La puissance, oh, c'est la puissance, c'est la puissance, ah, la puissance. Kuwa kale wad ka dheeraysa, oh, wad nuuraysa, hablahad u horeysa, oh, wad ifeysa, nolosha macaankeeda.